fanaanka soomaaliyeed ee cali bashiir cali daanto ayaa soo gaaray maanta magaalada muqdisho isagoona bogaadiyey horumarka caasimadda soomaaliya ay gaartay. warbixintan waxaa mar kale inoo soo jeedinaysa wariyaheena xamdi cabdulaahi xuseen. cali bashiir cabdi cali daanto oo soo gaaray magaalada muqdisho ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya iyo fanaaniin ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha aadan cabdulle ee magaalada muqdisho. fanaankan oo saxaafadda kula hadlay hoyga uu muqdisho ka degay ayaa waxa uu caddeeyey in markii ugu horreysay uu muqdisho uu yimaado ay tahay markan. waxaa farxad noo ah inaan ku soo dhoweyno magaalada muqdisho ee caasimadda umadda soomaaliyeed ku soo dhowow. aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin kooxaha fanka iyo dhammaan bahda saxaafadda. waan idiin mahadcelinayaa sida sharafta leh eed qoraxda noogu istaagteen maantaad noogu imaateen. waa markii ugu horreysay run ahaantii dhag ahaana iguma horreynin iyo maqal ahaana, laakiin de isha waa markii ugu horreysay xamar imaado maanta. magaalada gudaha weli uma sii gelin, laakiin aad bay u qurux badan tahay maashaallah. intaan la kulmay dadka iyo jidkan soo marayay, rajayna mahay ilaa ina ka sugumayna inaanu balaayo aragno iyo waxa media ay dadka inta badan ee xumaanta jeclay ka baafinayaan. run ahaantii waxaan jecel lahay inaan farxad la qaybsano ummaddayada Soomaaliyeed iyo magaaladayadii caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waana dhownahay. fanaanka cali daanto ayaa bulshada reer muqdisho u ballan qaaday in uu sameyn doono bandhigyo uu ugu talagalay, halkaasi uu kaga qaadi doono heeso uu ku ammaanayo caasimadda muqdisho. xaflad iyo showna waa ku qaban doonaa haddii allahu yidhaahdo, oo bisha 31-eeda dhici doona haddii allahu yidhaahdo, iyo xaflado kale oo goosgoos. waxaan jecelahay inaan soo maro gobollada dalka sida Kismaayo kale ilaa iyo Baydhabo, inshaallah inaan gaadhaan jecelahay. waxaan isku soo noqon doonaa wareysi dambe idin siin doonaa markaan magaalada intaan soo dhex maro aan soo wada arko dadkii. haa, waan siin doonaa wareysi kale. aad baad u mahadsantihiin, idin mahadcelinayaa Baraal TV. cali bashiir cabdi cali daanto oo muddooyinka ugu dambeeyey ku noolaa qurbaha ayaa ka mid ahay fanaaniintii kasoo baxay jigjigo, isagoona markan ugu horreysa markii ugu horreysa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. xamdi cabdulaahi xuseen, warbaahinta qaranka, Muqdisho.